وزير الدولها مالية حكومة فدرالك الصومالي وفدو هقامين يا ايا ايا كاقيب غلاي شركة سند لها اي بنجي قهر مرينتو اسلامك والوقب تيما غالا دا شرما الى شيق اي دالك مصر مود حير ابراهيم وزير الدولها مالية او هذا الكوبان كجيدي شركة لودن يهي اي وزير دا مالية دالك حبناها كا بنجي غا ايا ديرد ساري سيدي وحلوغ قبل لها أبارها سومالي يو تاغير دا مالية داد ديق بحياش عالمكا لين عكال وزيركا ايا وحا او كلوما قارة لقا تيمد حوينها بنجي غا هرمارين تا يو كوحيجين كيسا يوغونا كوضا هاللي هنانكا مالية دا دولة دا فدرالكا يو قيدو سعود كارمها دين عفينتا kulumada ayaa intii ay socdeen waxaa kala dirada lagu saaray sidii bangiga horumarinta uu u sii wadi lahaa taageerada uu siiyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo mashruucaha horumarineed ee dalka ka socda Dalmar waa isbitaalka caafimaadka dadweynaha daaweyntooda aan ka daalin isbitaalka Dalmar dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo daktaro ka shaqeeya taqatiirta ma dahdo markastu waa ku diyaar cudurkii laga dayrsho degdeg bay u baxshaan isbitaalka Dalmar indhihii deymadooda aragooda daciifo isbitaalka Dalmar ba dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan Dalmar Hospital waxa ugu diyaara dhaqtarka wadnaha dhaqtarka kelyaha dhaqtarka caruurta dhaqtarka haweenka dhaqtarka indhaha dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud isbitaalka Dalmar waxa ka hawlgala dhaqaatiir ajnabi iyo Soomaali ah isbitaal weeye dadweyno bukaan oo dhan daweeyo dadkuna ay bogaadsheen mana waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo daayirtu wax baraay doonayo la xariir dadweyno ha mogaanina isbitaalka Dalmar isbitaalka Dalmar Dalmar Dalmar